لاسانود والله انا سوق قرحنينا موسى بحنينا هاي مر المجاهد يسوى قرطان تالا دي دستا لنا المجاهد موسى بحن سوق قرحن ماي لا اوغايو كرايو هاد ايي نقطه شركي لاسانود كدعي اي كسوناي اي سومالدو اي دغتاغيين وجه كلا ايو ييشاي لاسانودنا هي si kala ayay noqotay aan su'aal ku waydiyo qabyaalad kama hadlayo haasha wadud mashaki ayaa kaaga jira inta talada dalka uu qabtay xasan sheekh maxamuud iyo xamse barre ay talada qabteen in kooxdi al shabaab laga adkaaday oo geed ay galaan ama meel ay ku nastaan ba ay waayeen mashaki ayaa kaaga jira in al shabaab maanta aanay lahayn base kaliya aanay ku nasanin ba oo dumaleysi iyo luqluq ay ku yaa meel ay barada dhulka dhigaanba way la ayihiin yaa warbaahinta waxa laga arkayay sheekh cali dheere waa ninka ugu sareeya qoladan argagixisada ee baajumaay staafrallaha lehada annii magacaasiga safkade aan waxa laga arkayay ninka soo calaacalayo le abow xasano wada hadalna nafur meel aanu ku nasanaba waan weyn xasan isagoo qoslaya ayaa meesha galaanba ka dalka wallahi wallahi waa dadka liftooda lama xaan garays qaar ba ka xanaaqaya dad xasan ama xasan dad ama taqad ba xanaaqaya calaash xanuunaysa haddaba mowduuca ayaa waxaan uga socdaa magaalada laascaanood waxa jira een tii meel soo fariistay wuxuu leeyahay waa in la isqarxiya isaaqati la isku qarxiyo waa lagu jannatiyo war ma igaratay wax kale iska daa sheekh dhillay taa waa sheekhan وكلها وين الساق اللي سكوك رحية شنو ده اللي بقول يا ليش This is what it is فرنت إن الشيء ولا ما أقوله استرجلك يا جهاتك وها كم إذا يا هلجنك ومد لجوه ريو وها كم إذا أنا أدوق إسكرحي سد هل كاي تشوتشي نيكن وها ومسي هاي نيكن البهانتا الساق سكوك رحية إنه شنو ده تجيو سدوا كرنا ninka yar daaciga sheeganaya dhubantay isaguna wuxuu aaminsan yahay hadduu muuse bixi isku qarxiyo inuu jannada tagayo waliba dhubantay wuxuu ka codsanayaa marku dhinto in taala loo sameeyo laasanaad wallaana isugu qarxanayna muuse bixinaynaahay mar aan mujaahidi soo wada qortaan taala aad ii dhistaa ninaan mujaahid muuse bixi han isugu qarxinaynaahay oo kaadi waliba ninkani ninka adduunka ugu jecel yahay ma taqaana ee uu yiri ana ahabba fi illah uu yiri hadana garanaysa ninkan aad u jecel yahay ninka waa garanaysa aan dhalay aad asuna la yiraahdo yaa dhageyso lixdan baan jiraaye yaan indhaha la yidhi ka marin culummada rabbaaninta ah ayaan aadka u jecelahay sheekh aadan sunna ka mid ah wallahi inii uxubuka fillaah nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri wallahi ana axabaka fillaah ilaahay darti baan kuu jecelahay ninka ilaahay darti u jecel yahay maad garanaysa waa ninkante ya wanaagta doonaysa inay wanaagta jannada u soo doonatay magaalada Muqdisho ayuu jecel yahay ee Soomaaliland aan ka soo saarnay ya waliba wuxuu leeyahay waxaan jecel inaan maalin maalmaha ka mid aan kula kulmo walaalo ya digaysan insha Allah bismillaah ta'ala inta noolahay waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kula kulmo sheekhaygi jannatul firdaws ala Allah ku gayay insha Allah bismillaah ta'ala wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa kadi ninka la doonayo in la kulmo waxa la doonayaa wuxuu doonayaa inuu la kulmo ninka doonaya Muqdisho in isku qarxiyo ee doonaya dadkii uu haysto gaalaba u haysto yaa yaa wixii la saalay isugu yimid waa dadka soo miidhan war yar ahayn wadintu wala isku soo dhumanayaa khamiis iyo cimaad iska soo wada xidhatay way isidii yaa astaghfirullah yaa ni wax malanayaa qiraadadi la saacadii شيخ على ديرك تشيلان وانا يعني وحكى بقية إن شيخ على ديرك وانت كوفية دير يعني وانا صحيحين ويراهد وحا الله يراهد قراد يا على ديرك إلا يراهد لب حكى بقية وانا نقا ايقا نقا هبية نين كاني وحو ليه يهي تراويش اما قول بهانتي على ان ادقى اللبي ما هي يعني الدين بي ادقى اللبي مركا ما قالي لا ادقى اللبي ليه لا ادقى نعم قدرنا دان يركف تمو ولا دا كما غنيو عودو يسو ديريو جماهيرتا كميدول ييري كعدون كان كعدون ديميد ما ه مختارو كان دخبخو هاد علن كو دنباي نسو ايغيا سالاجي غدا دراويشتو كعدون كودو ما هن كعدون علنا
كعلون كود كعلون ديفيد بوهاوي يا وكذي إيه وحكلي هاي دين تأييد تكلم يبي كله يتراوش وربحتها ما أنت شو مركا إسحاق وقلم يا يا تنوشيكو أتاه ويا يا تري تيجي مد فلاش يا يا مكان سبيلها كره أريد تابلك صراحة لني إنه هذا فيها نقدر نغني مكها يا ولا ما وحلي هاي قر يا قر تربة ربحتها وما تها إلى رجس وبني ما تكون جالسين قر يا قر تربة وايد وهذا نايب دين تإله سبحانه وتعالى إن لسكوكم أنا خلاص وكذي ولا يا شيخ لم يدرتي قر يا قر تربة نرتبك ولا صعدة يا تمر كما تاهي شي قبيالي بالي لا قراتك تقول يا قبيالتها يا ما قرنيس يا ونور ومته محاك شلا ديرو ولبا وحاولي هاي نينك الرياش حي سحاق اي قبل كالسناك لقو ديلو للبهان تتشنى دي كنت تغيان بكلي اوه عرقابو عدة صومالي لان هل كان لقا قد لنا واهلو نارين ويا اوك يا دي هذا هو السناك ماشو كهد ليو نمك كله يا ولا قلت شنات تجاي ولا نمك تجاي كرس بجاس كله بقول كيف سديت تجاس كله كسنك عرق جاوي تجا عيد كلام ماي بك نقطة عيد كلام كده حلاش نمك تجا عرق جاوي عيلف وين كرادك حيس يا ماي يا تجا أيو كله يا ولا قلت شنات تجاي نيم كورجيس واريا رهن يا شركة ده كور من ماذا خير والنعمة ولبا نيكل ماركته een waxa lagu yiri kooxda al shabaab ee dadka qarxisa ee dhigooda daalisa magaalada Muqdisho maxaa lagu hadlay weey wuxuu ku jawaabay ila dhigayso shabaab maxaa lagu hadlay weey baad igu tiraahdo ninka baa ku sheegaya anagu culumaan lahayn hadalkaan anagu hadda hadlaa waxba bedeli maayo oo ma lagu joojinaya dhig biya la inaga dayna may marka de waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaar uma ahayn diyaar noomay kana hadli maayo oo kaadi waxa uu ku leeyahay hadii al shabaab dhiga ay ku daadanayaan magaalada Muqdisho aan ka hadlo ma kalba dhiga iska deenayaan maxaa ka bedeli kara kama hadlayo ku leeyahay waariya ciimadeerow hadda Soomaaliland marka ka hadasho ayaa Soomaaliland hadalkaaga yeelaysa oo la saacad ka baxaysa miya ya timad ka tirada hoosta ka jicilaha ina istaxiyaan ina dadka dhiga daadiyaan masaakiinta Muqdisho taal maad ka tiraahdi ilaa wadaga shiiqada sunna wale wa hita shiiqada sunna wuxuu ku leeyahay xaqiiq geesinimada Umar ibn Khattab ayuu uga eegayay ku leeyahay ila dhageyso sheekhana hada sunna la yiraada xaqiiq geesinimada wuxuu ka shabaha geesiga Umar ibn Khattab oo kaadi asal ku idiyo shiiqada sunna ma wuxuu geesi ku noqday inuu hawiye iyo dir iyo tig iyo midfle iyo gabooyo dhigooda daadiyamiya dadka muslimiinta taan ku su'aalay ya wa aqliyada dalas aanu tala wa nooca ilaahay baa inagu dhashay ninka sidan u hadlaya waxaan arkay arti garaad jaamac wa ninkan shirkan la ya laascalada baxdo isagoo sawir buuran la soo galay tawoocheetan sawir buuran isagoo la soo galay walaal yar timarka uu ku taagarsay aaliya garaad jaamac ar shiiqa le dheerad goorma kulanteenyo no soo sheek ya shirkaas il gaar ah lagu hayo halkan ciyaalkayga ka ogeyay warkoon in dhameeyay mid yar ay ga xanuusanayaan iyo bariicuusay ilmo yar iga baxaa wal salaamayaan iyo